qof walba bartiisa social media uu ku leeyahay haddii aan subaxi soo qorno annagu doorashaduba waa diidnay qof yacad baan rabnaa oo qof walba baro falkiisa soo dhigto ma rabno 4.5 ma rabno doorashadu waxaan rabnaa qof iyo cod ninkii raba inuu na xukumo sanduuq ha aamino banaanka ha iskeeno haddaan intaa isku wada raacno annagana waxaa idiin ballan qaadaynaa inaan intaan is abaabulno qulyaha waxay lahay mudaaharaad baan samaynaynaa doorashay ku dhacayso laakiin mudaaharaadka inoo bannaana ee saxda ay sharciga ahay waa kaan xuquuqdiina ku raadsan karno waa mudaaharaad doorasho qof iyo cod aan ku raadinna waa waxaana idin xasuusinayaa annaga hadda xisbiyo madax badan baan ahayn siyaasiyiin badan waxaan sugaynaa keliya shirarkan hadda socda bal inay aana fidno aana noqon ay barlamaankaasi wax ku heshiiyaan hadday ku heshiin waayaan subaxa xiga waxaan idiin ballan qaadan inaan shacabka gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadaba aan isugii soo saarno idiin qubnayno dalkana aan u jeedaysana si doorasho qof iyo coda uu dalkani ku aadina inaad taa ka shaqayn markaasay macno samaynaysaa dowladnimadu macno samaynaysaa xil laysu sharaxo macno samaynaysaa kuwaalitiga siyaasiga dulqaadkiisa inaad ogaataan ninaan siyaasadda lacag kaga baxaama dhaqaale ka gelin baa soo degayo bilkudool dhaqaale ku bixinaya dowlado kale ka soo qaatay ma suurtogelisa taasi baasha horta waa in lasoo bislaado waay oo tuulooyinka la tago oo degmooyinka la tago oo gobollada la tago oo dadka habeen iyo maalinba lagu maqnaa dadka wax loo sheego qofkaasa dal iyo mas-uuliya masiir lagu aamini karaa arrintaas aan ka wada shaqayno aan gacmaha iska qabsanno arrintaas sidii aan ma aragtay u dhaqaajin lahayn aan maxaa yeeltay aan maxaa yeeltay aan ka wada shaqayno waxaan kusii darsanaya arrin la yidhi ma nabadoonnimo samaysaan oo aad labada odayaasha isu soo jiidaan hadde maxaa laysu soo jiidaa marka la yidhaho musharax madaxweyne oo tiimkii mucaaradka baaqaar albaabka ka furayaan qolyaha kale ee dowladda istadee la fakerkaana haddaad iyaga u tagtid oo xataa aragti aad ka qaadid oo qolada kale u tagtid waxaa lagu dhahayaa sistemka kale u taageersan yahay waa taageere anugu markii rag waxaa ku jira guddoomiyaalo madaxada dalka soo martay qeyb ka mid a guryahooda aan ugu tagnay waxaan dhahnay war dalka qof iyo cod aan ka qabanno si dalka doorasho qof iyo cod ragga qaar waxay nagu yihahdeen farmaaja ku shubanaya doorashada qaar waxay nagu yihahdeen farmaaja u shaqaynaysaan hadda waxaan ka hadlaya wax dastuur ku qoran waa wax shaqsi aan ugu yeelinaya ma midda kale haddaan dowladda hadda jirtaan taageersana ma xisbiga shacabka soomaaliya baan guddoomiye ka noqon laha ma xisbigaan keliya guddoomiye aan dowladda ka mid noqdo oo xubin dowladda ka mid aan noqdo waa maya mar bay siyaasiyiintu isku rabitaan yihiin marna waa kala aragti marka sanduuqa la aaday kala aragti baa layahay waxaan dhahayaa sistemka jira wuxuu ku fashilmay sidaa kuwa kale ay la tartamay waxay ku fashilmayn sidaa laakiin anaa ballan qaaday inaan waxaa saxayo markaasaan dhahaya laakiin hadda isku rabitaan baa nagu jiro ragna kursi bay raadinayaan ragna waxay raadinayaan in xisbiyadii iyo nidaamkii aan ay noo suurto gasho qof iyo cod iyo xisbiyadii aan intaa ka shaqaynayna iyo aragtidii aan joodiga gelin inaysan nagu noqon waxaan ku khasaarin aan ku khasaaraysan noqon hadda isku aragti bana isku aragtidii inaan ka wada faa'idaysano lama rabo qof walba si kaluu ma aragtay aragtidiisa u arka premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier wallet